بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أمد الصوماليات كنا المجالات عن سنكلاو dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ku saabsan mowduuc ku saabsan addunyaa daarul imtixaan, adduunyadan aan joogno inay tahay daar alibtilaa, inay tahay ayaan wax yar aan ka hadlayna hadduu ilaah yahay subxaanahu watacaala. Ibtilaa sideedaba waxaa la yidhaahdaa qur-aanka in badan ay kusoo aroortay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibtilaa waxaa la yidhahdaa alikhtibaar wa imtixaan, alikhtibaaru walimtixaan, in qofka mataqaanaa imtixaan la geliyo oo macnaha balaayo alla subxaanahu watacaala ama musiibo xaggiisa uu timid in lagu imtixaano si loo daahiriyo ama loo ogaado qofka la imtixaanay inuu awooddiisa iyo dacfigiisa intaba in la ogaado ayaa loogu talagalay imtixaanka. Walaalayaal, waxaan ognahay alle subxaanahu watacaala asaga ayaa adduunyadan na keenay. Asaga adduunyadan markuu na keenay, cid uu kala tashaday uu yidhi hebelow adduunyadan aan ku keenaa ma jirto. Alle subxaanahu watacaala asagaa doortay. Marka annagaana mataqaana wax aan mataqaana ujeeda ama awood aan ku lahayna alle subxaanahu watacaala oon u dirsanno oon laynahay allow adduunyadaana keen, dadkaad abuureysay ama khalqigaad abuureysay ugu dar ma jirto. Marka saas ayaa mataqaanaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ogaado horta adduunyadan uu joogo asaga isma keenin, alla subxaanahu watacaala asaga keenay. Marka inuu ogaado inuu addoon la leeyahay uu yahay, addoonkana sidii la rabo in laga sameynaa, marka in lagu nicmeeyo ama mataqaanaa balaayo lagugu rido intaba alla subxaanahu watacaala ayaa mataqaana awooddiisa iyo qudradiisa ay tahay. Marka alla subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih, alla wuxuu leeyahay annaga ayaa insaanka abuurnay oo wax ka cid kale oo mataqaanaa abuuritaanka insaanka ama gacan ama awood kale nagu lalahayd ma jirto, annaga abuurnay min nutfatin amshaaj, mataqaanaa biyo oo laysku daray. Marka limaada alla subxaanahu watacaala uu noo abuuray? Marka linabtaliihi, inaan imtixaano oo imtixaan adduunyada markaan keenay imtixaankii aan mataqaanaa aan gelino si aan u ogaano mataqaanaa qofkii imtixaankaas ku baasay iyo qofkii ku dhacay. Marka fajacalnaahu samiican basiira, markaas uu alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay mataqaanaa samiican basiir ayaan ka yeelnay insaankii. Marka allu wuxuu leeyahay nabtaliih, marka waa bilkhayri washar wabitakaaliifi sharciya, qofka in lagu imtixaano khayr, in nicmo lagu siiyo, maal in lagu siiyo, awlaad in lagu siiyo, sixa in lagu siiyo, cilmi in lagu siiyo, waxaasoo dhan waa khayr, waa imtixaan. Laakiin waxaa lagaa doonaya inay ka soo baxdin iyo bishar intaba mataqaanaa alla wuxuu leeyahay waa ayadana shartana waa imtixaan wey, iyo takaaliifta sharciga oo lagu dul saaray oo ah min alamri waannawaahi, amarka iyo nawaahid macnaha wixii lagu amray inaa sidii lagugu talagalay inuu ku soo baxday, in kale iyo nawaahidi oo ah in sidii lagaaga reebay inaad ugu fogaatid. Markaasuu alla subxaanahu watacaala uu leeyahay macnaha inaan fiirino ayashkuru hada linsaan am yakfur,
maxaa yeelay markuu qofka imtixaanka uu ku dhaco asigoo markii hore daahirkiisa ahaa in mutaqaan qof toosan uu yahay, markuu imtixaanka ku dhaco musiibada ay ku dhacdo waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu ku dhaco oo kadib saas wax ugu noqdo mutaqaana walciyaadu billaah qofaan alle subxaanah watacaala nimcadiisa ku kufriyey. Aayad kale alle subxaanah watacaala wuxuu ku leeyahay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir. Alle wuxuu leeyahay subxaanah watacaala macnaha wixii musiibo idinku dhaco, macnaha musiibadu kuma dhacdo, fi lardi ah ardada dhexdeeda ah oo ah mataqaana abaar ah iyo mataqaana naqsi oo thamaarti iyo dalagii soo bixi lahay in mataqaana macnaha nusqaan lagu rido waa musiiba. Markaasuu fi lardi walaa fii anfusikum alle subxaanah watacaala uu leeyahay oo amraad ah oo yacni cuduradan faraha badan ah waa musiibo weyn, iyo wal asqaam waa isku macni, iyo wadayq macaash qofkii in mataqaana caariiri laga geliyo waxaa la yidhahdaa macaashka noloshii, iyo wadihaab alawlaad inuu mataqaana alle subxaanah watacaala oo awlaadii oo alle subxaanah watacaala qaar ka mid inuu kaa qaato. Waxaasoo dhan waa imtixaan oo la rabo qofka bil-aadanka ama qofka muslimka ah oo yiri mataqaana muslimaan ah in lagu imtixaan si loo ogaado inuu mataqaana imtixaankan ka soo baxay in kale. Marka alle subxaanah watacaala aayaddan wuxuu ku cadaynaya, wuxuu leeyahay min qabli an nabra'aha intaanan abuurin naftan ka hor ayaan musiibadan aan u qadarnay, musiibadan ayaan u qadarnay oo fii kitaabin maxfuud lawxul maxfuudka kitaabka la yidhaahdo ayaa alle subxaanah watacaala oo wax walba uu ku qoray intaan lagu abuurin ka hor, abuuna aadam intaan la abuurin ka hor 50 sana sow nabiga calayhi salaatu wasalaam 50,000 sana 50,000 oo sana ka hor waxaan rabaa 50,000 sana marka intaas oo mataqaana oo sana ka hor intaan adeen lagu abuurin ayaa mataqaana ama samaawaadka intaan la abuurin ka hor ayaa waxaan dhan lagu qadaray. Marka waa inaad ogaataa wixii kugu dhaca inay kuu qadarnaayeen sina aynu kuu sheegaynin. Marka kitaabkaas ayuu ku sugnaad alle intuun ku abuurin ka hor, marka waa inaad qadarka alle subxaanah watacaala aad isku dhiibtaa. Tayib, aaya kale subxaanah watacaala wuxuu ku leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashiri saabiriin aladiina ida asaabatum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Alla subxaanah watacaala aayadan wuxuu ku cadaynaa yaani wadciga maanta aan ku noolnahay ama xaaladda maanta aan ku noolnahay ayaad moodaa aayadan in alla subxaanah watacaala inuu ku cabira wuxuu leeyahay waxaana idinku imtixaaninaa idinku imtixaanaynaa macnaha walanabluwannakum alle subxaanah watacaala macnaha wuu adkeeyey nuuna towkiid iyo laam iyo waxbaa aaliyaa la geliyey macnaha waxay ku tusaysaa marka inay tahay shay laa maxaala in wax dhaca ay yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay shay min alkhawf wax yar oo khawfka ka mid ah cabsi ka mid ah. Maanta waan aragnay caalamka waxaa laga cabsanaa waxay tahay makhluuq yar alle subxaanah watacaala uu abuuray oo adduunyadan uu keenay oon la arkaynin in mataqaana ay cabsida ay gaartay in maanta mataqaana qof dadka isjeclaa in isbuuqala ay yihiin in laysa salaami laayahay oo qofkii aad is leedahay dadka aada ugu jeclaad aada macnaha aada leedahay ka cabsinaysada ama cudurkan kugusoo gudbiya oo kugusoo gudbiya aad is leedahay macnaha waa imtixaan. Alla wuxuu leeyahay bishayin min alkhawf waaljuuc macnaha oo gaajo ah waxaan la soconaa juuc gaajada macnaha waa nuuc isha mataqaana alle subxaanah watacaala ay tahay in laga magangalo oo gaajo ah oo waxaad cunto aad waysid. Alla wuxuu leeyahay wanaqsi min alamwaal iyo xoolihii oo xoogaa aan ka nusqaamino shay macnaha ayuu dhan maa xoogaa yar aan ka nusqaamino. Waxaan la soconaa dad badan
oo adduunyada ku nool maanta shaqo ay haysteen ina shaqada ay waayeen waa naqsu min alamwaal, xoolihii ayaa qaar ka mida laga qaatay. Marka waxaa laga rabaa qofkaas inuu sabro. Iyo walanfus, dadka naga dhimana walanfus wey, dad aan naqaano oon garanayno oo intaasoo maalmood ka hor ahay dad ahluddunya ayuu cudurka mataqaanaa alla subxaanah watacaala uu u qadaray inuu ku dhinto. Marka walanfus wey. Iyo wathamaraat, dalagii soo bixi lahaa. Waan garanaynaa isheeg Soomaalidu yani waa dad beerley ah, waan garanayna waxa waa wixii kuusoo bixi lahay oo maanta aada beeratay oo islahaade maanta ayaa faqriga aada ugu baxaysaa oo juhdi fara badan aada gelisay oo lacag aada gelisay ayaa mataqaanaa lagu leeyahay dalagii waa iga baxay. Marka waa ayadana waa naqsinina wathamaraat wey. Markaasuu alla subxaanah watacaala wuxuu leeyahay wabashiri saabiriin, dadka waxaas ku sabro u bishaaray oo mataqaana waxaa tidhaahdeen haddaad ku sabartaan yani falakum ljanna jannaa leedihiin, macnaha saasuu alla subxaanah watacaala leeyahay. Markaasuu alla wuxuu leeyahay alladiina idaa saabat, marka alla subxaanah watacaala dadka saabirinta soo sheega wuxuu yidhi waa kuwa haddii musiibo ay ku dhacdo ana calaa calay oo ba-ay hogayay waa maanta ii dhammaatay saana adduunyada ii dambaysay inuu waxaas unu dhihin. Ya waxay leeyihiin innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaah unbaa anaga naska ana leh, asiga musiibada noo keenay asaanana dulqaadi karo. Waxaamacnaa alla u laabanayay istirjaac, waxaa la yidhaha alla markaad musiibo ku dhacday innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaa tiraahda. Markaasuu alla wuxuu leeyahay kuwaas macnaha salawaatun min rabbihim yani salawaat waxa waa maqfira dembi dhaafay leeyihin macnaha wixii markay kugu dhacaan oo sabartid dembi dhaaf ayaad leedahay. Maxaa yeel musiibo kasta oo kugu dhacda haddaad ku sabartid dembigii aada gashay, qof kastoo bini'aadan dembi uu leeyahay ayaa lagaaga hubinaa oo mataqaanaa oo alla subxaanah watacaala kaaga dhimaya. Iyo waraxma, naxariista ilaahay inuu naxariisto alla subxaanah watacaala ayuu mataqaanaa saas uu leeyahay. Marka macnaha fadliga ay leedahay istirjaaca oo qofka inuu yiraahdo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu Tabari soo saaray ibni Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ucutiyat ummatii shay-an lam yucutahu min al-umam, ummadayda macnaha waxaa la siiyey shay oo mataqaanaa axad ka horreeyey oo ummadihii ka horreeyey aan la siinin. أن يقولوا وحوى شيء وحوي أن يقولوا إن يرادان عند المصيبة مصيبة مرك يقول عدو وقفك أمام الآن أم أولاد الآن يقول عدو إنه يرادو إنا لله وإنا إليه راجعون إن وقفك أو يرادو إلهي أيان متقنا أن الله بنا أسيغا مرك ورب أدميلا إكاني هذا نأسيغ الله بنا مرك حلقا ربا مرك ولا haddii marba ay saas ay tahay oo dunida lagu keenay oo lagu imtixaanay waxa keliya xijidka keliya oo kuu furan waxa weeye inaad sabartid, si haddii aadnaana sabrina yacni sabar la-aantiina waxna kuma soo celinayso aakhira ajirka aad heli lahayd iyo fadliga aad heli lahaydna wuu ku dhaafay. Marka waa inaad adkaysan, maxaa yeelay adduunyadan waa daarul imtixaan. Marka alla subxaanah watacaala wuxuu leeyahay xasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamanna wahum laa yuftanuun, yacni dadka miyay u maleeyeen macnaha in looga tagaa saas intent waa rumayn in dhahaan saad loo dhaafaa may wahum laa macnaha aan la fidnayna waa la fidnaynaa. Marka aamanna bas oo lagu tiraahid mataqaanaa kuma helaysid ajir, maxaa waa inaa lagu imtixaana oo fitni macnaha lagu geliya imtixaan. Maxaa yeelay imtixaanka macnihiisa waxaa ka mid ah qofkii amaba imtixaanka sidiisa waxa weeye dahabka loo isticmaalaa, dahabka markii la rabo inuu wanaagiisii iyo xumaatiisii marka la ogaado dab ayaa la geliya, dabkaas la gelinaa fitna la yiraahdaa. Marka waa saas. Labada xadiis aan soo qaadan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo subxaanah watacaala, laba xadiis amaba hal xadiis wax intuu noqdaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina cadam aljazaa maca cadam albilaa, jazaha yacni weynigiisa qofka marka uu adduunyo uu tago
وعدم معناها قف والكسته او مسلم اه او مؤمن اه قف الدنيا انت جوج او عمل فالوحو رجينا انه اجر يوم القيامه او كهل اجر كاس معناها وين يس وحي معناها او خريا سيدي لو ابتلي الدنيا هذه لو ابتلي او لو امتحاني او تكو صبرتي ايضا متقنا اجر وين ايضا هليسا وان الله تعالى اذا احب قوما حدو الله سبحانه وتعالى او قوم او جعلاده الله نادي قوم ددكو الله سبحانه وتعالى او جعلي هي وحو لا ابتلاهم وامتحان امتحان وقلنا يعني قوم هذا ارتيد او امتحان وحي كتل صدان هذا ارتيد وهذا هو الله سبحانه وتعالى انه جعلي هي هاي الحديث وحو لا اذا احب قوما ابتلاهم اساس ولي هي النبي عليه الصلاه والسلام فمن رضي فله الرضا هدي قفك مرغانا ابتلاه او كرال نقض او يراد انا لله وانا اليه راجعون او يراد و يعني رضا ولي ومن سخط فله السخط رواه الترمذي اي حديث كاس اوري مركا وحير دردارنا يو كدر هدي ولا يراد ولا ليال الدنيا وحا كسود ما ارغنا عذر كان دنيا معناها متقانا سامي او دولته waweynay iyo dad kasta oo macnaheedu mataqaana halkay waxa loo baahan yahay in mataqaana aan raacno awaamirta culimada kale iyo masuuliyiinta dadkaas in aan raacno oo mataqaana aan qof walba wuxuu sheegaa aan hore aan ka qaadanin qof walba wuxuu leeyahay takhasus uu leeyahay takhasuskiisa macnaheedu culimada dad sharciyi waa ayaga looga dambeeyaa sharciga waxaan wuxuu ka qaba sharciga وإن متقن علماء لوغ دنبيا دقاتيرتنا وها عذردا وإن لوغ دنبيا ايغان اوامرت بهنا ين ليهن غريا هل جوغو او متقنا غريا لوغ سغناد ايدنا وا وخ لو باهن يحي وإن ان قادنا علمادنا وإن وركود ان ييلنا ما هيله شرعي ايغان اي كهدلاين شرعي الله سبحانه وتعالى اسن وين لقاتا هي اوامرت متقن ددك مسؤولين تا ان بخينايين او غريا هل جوغا وإن لقاتا wa ognahay Soomaalida waa dad iska bulshaawe ah laakiin cudurka wax walba ka weyn waa in awaamirtas aan qaadano talooyinka la qaadano oo leeyahay in shaqo taqaana guriga hal joogo gacmaha la iska dhaqo anaga Alla subhanahu wa ta'ala ama nabi wuxuu noo jiday wax la yiraahdo wudu oo ah in gacmaha mar walba iska dhaqdin marka dhaqtarka haduu ku yiraa gacmaha iska dhaq nabi maxamed wuxuu ku yiraa sallallahu alayhi wa sallam weesayso marka weesada meesha gacmaha iska dhaqli lahayd waa dardaaran oo aan seenahay waa in gacmo aad weesaysataa weesadaas aydaadaas aan taqaana cudur kasta wax walba ka cilmiiso marka hadalkii waa idin ku dheereey wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in.